بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دهور وناكسن نغيستيال هلكن وايدا عدا كلمية قضبة ورك الدهور مانتا نذين هين وحاوقو ووين شركي او دحيي مدحوين فرماتو يهو قامي ياش الدورت قبل يدا اول فيلا يينو مانتا كفر مو مدحتو يدا سوماريو إلا يهاتنا قبسو من انت بدن ودوينك مقدشو او مانتا حيران اي شعبك او سكرو لغا هدلي qarax sababay dhimashada dhaawac oo maanta ka dhacay goob xayada oo ku taala degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo madaxii maaliyadda shabaab ee jubooyinka iyo xubno kale oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Jubada dhexe dhammaan iskuulada waxbarasho ee xubnaha ka ah dalada waxbarashada Seef oo soo dhaweeyay go'aankii dalada Seef ay uga hortimid in ka badan 7,000 oo arday ee gobolka Banaadir ay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanadkan maamulayaashii waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ka hor yimid hadalkii wasiirka baaqna u diray madaxweyne Farmaajo puntada isku xirta gobolka Shabeelada Hoose iyo dhammaan gobolada Koonfurta oo go'day kadib markii wabiga halkaasii ku fatahay iyo gaadiid badan oo halkaasii ku xayiran ciidamada Puntland oo howlgallo lagu baaday goobayo ninkii ka dambeeyay dilka taliyihii madaxtooyada oo gaalkacyo dhowaan lagu dilay shir xal looga gaaray culad beeleed muddo ka taagnaa deegaan ka tirsan Galgaduud oo ka socda deegaanka Xanabuure dowladda Mareykanka oo dalku galka kala noqotay kumanaan arday ah oo u dhashay Shiinaha iyo dadka xanuunka corona uu soo ridanayo dunida oo aad u sii kordhay. Markala ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba markala duhur wanaagsan intaad maqasheen waxay hayaan qodobada wararkeena ugu doorgaroon Yunis Duran Cali ayaa soo saaray Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim iyo anigu ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warabi doona waana duhur Khamiis ah ee taariikhdu ku beegan tahay 10ka bisha 9aad ee September sanadka 2020 imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan aan ku bilaabe waxaa maanta oo Khamiis ah loo ballansanaa in uu Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ka furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shirkan oo weli ilaahiyada aan furmin ayaa ah mid xasaasi ah waxaana looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka si cad looma oga waxaa keenay in uu ilaa iyo haatan uusan furmin shirkaasi iyadoo Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo shalay u dambeysay Muqdisho ay soo gaareen madaxweynayaasha Galmudug, Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed wararka qaar ayaan helayno waxay sheegayaan in shirka uu dib u dhici karo ilaa iyo Sabtida inkastoo arrintaasi aysan wax warar ka soo saarin madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku casuumay shirkan oo la qorsheynayay ama la qorsheynayo weli in uu ka furmo maanta oo Khamiis ah madaxtooyada Soomaaliya waa si heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka muran badan ayaa ka taagan nooca doorasho ee dalka iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay ka hor imaadeen qaar badan oo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 ee heshiiska looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2022 inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi aad uga cadhooday wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa waxa uu la dhex qaaday codbaahiyaha ka yeenay ee
runtii horta waa wax aad u dhibaato badan in wadooyinka ayagoo wadooyinka xirxirnaay in hadana waqtiyadan dambe waxaan ugu soo ziyaday wadooyinka aad inay isu xirmaayeen sababtoo ah markii xilligii maamul goboleedada aad lagu sii xirimay markii hadana imaadeen caqabad kale nagu sii noqon ayadoo wax wada noo furan isla jirin meel walba ay xiran yihiin midadkiina gacmaha aan garbaha aan ku qaadano meel aan marna aan la annahay hadana wax amni aanan dareemin oo qarxiyada ay ka dhacayaan filaa Soomaaliya taas waxay caqabad nagu sii kordhisay hadana markii maamul goboleedada wadanka ay imaadeen Muqdisho taas oo dhibaato nagu sii ziyadeysay waxaan amni la ziyadeeyay maana arkin wax laga hortagay maana arkin caqabada kale waxay tahay in anaga saameynta shacabahan nagu leh waxay tahay anagu alyoomkiina la daala dhacsaneen oo 4 sano oo madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo xilka u hayay caqabado badan kala kulanay business keenii iyo shaqooyinkiina caadiga ah hoos u dhaceen maxaa yeelay saaka waxaan soo baxnay inaan shaqeysano waxaan la kulanay wadooyinka oo xiran marba dhinac jahwareer dadkii waxa waa qiimo yar aan ku wadnaa mana suurtagalayso inaan qofkaasi wadid wadadii waxa waa caqabad zaa'id aan kala kulanay meel kasto inta u bax inta kaleexo tag anikolay saaka camrinaan ka kacay lambaraa far way xirneed waa ka soo laabanay midkii wadnaa waa xirneed askarigii ixtiraam ma leh annaka walaalow qof xanuunsanaa wadnaa naga qaleen ma jirto walaa caqabadeena zaa'id aad iyo aad ay u xun tahay waa dowladuna waxaan ka codsan lahayn inay wax barnaamijkaas ineed naga fududeyso naga khafiiso wadooyinka xireyso kale naga dhaaftaan anagan nin usaakay aan waxaan ku soo kacnay horta wadooyinka oo xiran markaan soo kacnay marka saakay waa soo lugaynay aniga hadeertaan degmada daynilaan ka imid daynila ilaa xamarweyne waa u soo lugeeyey saaka gebi ahaan wadooyinkana aaday u xiraayeen walaalo wallaahi niyaho caqabadaha waa ubtira badan yihiin ganacsigii hoos iska aaday adiga iska soo lugayna haddaa soo lugayda adiga qof wax gadanaya inuu ku imaada waaba iska dhib badnaahe marka niyaho caqabadahan aaday u badan yihiin meel la mara iyo meel la istaagana midna male laakiin ilaahay aan khayrka sugannaadi ilaahay yiraa niyaho waxaan baaq haddii shacab ahaan baaq waxaan u direynaa in wadooyinkana loo fududeeyo amnigana in la sugo oo dadka amnigooda la ilaaliyo ceeb maaha iyadoo amniga la ilaalinayo haddana in na loo fududeeyo wadooyinka ayaan jeclaa lahayn qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada ceel waaq ee gobolka gedo sida warkan uu ku dhammaystirayo cali cilmi salaad wararka ka imaanaya degmada ceel waaq ee gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay qarax nooca miinada ah qaraxan oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa waxaa lagu aasay goob maqaayad ah oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday qaraxaas laba qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya shan qof xasan ibraahim aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka jubbaland ee ceelwaaq ayaa warqabadka ka yeeneen ugu waramay sida ay wax ugu dhaceen ceelwaaq iyo khasaaraha inta uu leegyahay saddex saac iyo barna afar saac ku dhawaad ee maxaan kureeyay meesha bikutada iyo ka kacda meel maqaaxida maxaan kureeyay shaan lagu garnay ciidamana way kaaga dhawaayeen ciidamada ilaahay waxba kuma gaarsiin hadda maxaan kureeyay in askari wax ku gaareen ma jirto laakiinse dadka shacabka ahay oo bikutada ama joogi ama waa ka wax gadanaya ama ka shaacbayba maxaan kureeyay wax ku gaareen dadka waxyeelada taliya ay soo gaartay waa imise qof waa toddoba qof anigu lixan baan arkay laakiin siminta dalaada baa lii sheegay laba ka mid ah waa xaqiiqda oo geerida ma garan inta kalena waa dhaawacyo wax fudud iyo wax halis bay iskugu jiraan maya tan ayada been weeya askari haddee meel walbu iska gelayaa laakiin hadda wax maxaan ku reeyay bibito oo fadhi oo la fariisto oo madax iyo maata askariba ay fariistaanba ma jirin saakiiba maxaan ku reeyay askarka agmeed oo meesha fanin fadhinin baa arkayya jirtay ayagana hadda waxba kuma gaarno alxamdulilah waa ma soo gaarin saraakiil fariisan jirtina meehad haddee meel yar oo waxay iska eedun maqaabka bibito oo maata gabarna saakiina wax kushida walay cid kaleeto aasta maxaan ku rida oo maanta lagu tumaa ma jirta dadkii maxaan ku rida dadka dhiigooda banaysta oo nabadiidka oo maxaa la dhihi jiray jirriga duurka ku jiray dee masaakiinta wiiligoodka dhiigooda daadin jireen baa geli cid kale ma gelini xaalada magaalada hadda way kagan tahay alxamdulilah way dhaawacmeen haddii way dhaawacmeen ilaah ubogadayaan leenahay maxaa la dhihi jiray ciddii ku dhimatayna allah u naxariista ayagana maxaa la dhihi jiray qabrigii iyo maaragta allah uwaasa in naxariis jan allah ka waraabiyo dhowr mar ayaa sidan oo kale gudaha ceelwaaq waxaa uga dhacay qaraxyo miino oo nuucan ah kuwaas oo khasaare nafeed geystay ciidamada amniga jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaana ceelwaaq ka bilaabay baaritaanna lagu baadigoobayo
kooxdii ka dambeysay falkan dadka shacabka ah iyo qasaaraha ka soo gaaray madaxii maariyada u qaabilsanaa dagaalamayaasha al-shabaab gobolada Jabooyinka iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxaa lagu dilay duqeynka dhacday deegaanka hoostaga gobolka Jabada Dhexe Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo Fafahina dherada ayaa ka soo baxaysa duqeyn ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mareere oo ka tirsan degmada Hajilib ee gobolka Jubada Dhexe. Duqeyntan ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kumaandooska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi sidoo kale 17 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ku jira Sheekh Cabdullaahi Cali Aadan oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Jubada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuwooda kumaandooska oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sidoo kale lagu duqeeyay halka loo yaqaano kaydka warshadda sokorta Mareere halkaas oo lagu dilay dhammaan kooxdii ku sugnayd balse saraakiishu ma caddayn tirada rasmiga ee halkaasii ku sugnayd ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolada dalka gaar ahaan gobolka Jubada Hoose oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd mid ay si aad ah u kordhiyeen dhinaca kale wararka ka imaanaya deegaanka Jannaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose Kismaayana qiyaastii 60 km dhinaca galbeed kaga beegan ayaa xilligan waxaa markaasi isku hor fadhiya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubaland kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ahay waxaana markaa la ogeyn xaaladda deegaankaasi sida ay ku dambeyn doonto Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolada dalka iyagoona markaa dhinaca kale aysan weli si rasmi ah uga hadlin duqeynta muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay Mareykanka ay sheegayaan iyo ciidamada xoogga dalka in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo dhammaan iskuulada waxbarashada ee xubnaha ka ah dalada waxbarashada SEF ayaa soo dhaweeyay go'aankii daladaasi ay uga hortimid in ka badan 7,000 arday oo gobolka Banaadir wax ku baranaya ay ku dhaceen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare isla markaana dowladda Soomaaliya ay qaaday dugsiyadan xubnaha ka ah dalada SEF ayaa warqad ay soo saareen ay waxa ay sheegeen inay ku muujinayaan garab istaagga buuxa ee ay garab taagan yihiin ayna soo dhaweynayaan war saxaafadeedka ka soo baxay dalada waxbarashada ee SEF iyo cid kasta oo damqasho muujinaysa ardayda gobolka Banaadir dhammaan heer kasta oo ay bulshada ka joogaan dhinaca kalena waa maamulayaasha iyo waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada iyagoona baaq u diray madaxweyne Farmaajo sida warkan uu ku soo koobayo Farhan Maxamed Xuseen kulan saddex maalin ugu socday maamulada iskuulada gobolka Banaadir iyo waalidiinta dhashay ardayda imtixaanka ku dhacday ayaa waxa ay kaga hadlayeen natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxayna eedeen kulan u jeediyeen mas'uuliyiinta wasaaradda sidoo kale waalidiinta iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka xumaadeen hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish hadalkaasi oo ahaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay ardayda ku dhacday imtixaanka gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ay isticmaalayeen Taabu iyo TikTok waxayna sheegeen in hadalkaasi uu meel xun ugu dhacay baahda waxbarashada Soomaaliya Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo warsaxaafadeedka ka soo baxay waalidiinta iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir akhrinayay ayaa waxa uu yiri taariikhdu markay ahayd 6/9/2020 ayay wasaaradda waxbarashadu shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 waxaa lagu sheegay natiijada soo baxday in tirada ardayda gobolka Banaadir oo ahayd 25,449 arday ay ka dhaceen 7,873 arday celceliska natiijada ardayda gudubtayna ay tahay 63.81%. Waxaa intaas dheer in ardayda tiradooda aan soo xusnay ay wax badan ku lahayn 100 arday ee ugu dhibcaha badnaa sidoo kalena 3 meelood meel ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhaceen arrintani waxay fajac iyo amaka ku noqotay qof kasta oo wax ka yaqaan halbeega natiijooyinka lagu cabbiro sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa in madaxda sare ee dalka gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo faragelyay natiijada 10
ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu isla mar ahaantaana uu u saaray guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay garowsatana khaladaadka ka dhacay in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gafka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwa adeegsada daroogada taabuuga iyo barta TikTokga sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo sameystay ganacsi goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo sameystay ganacsi qayladaan iyo walaac badan ayay ka muujiyeen waalidiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada Soomaaliya natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mahsan Farxaan Maxamed Hussein Buundada isku xirta gobolka Shabeelada Hoose iyo dhamaan gobolada Koonfurta ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay gooday kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle dhinaca kale waxaa jirta in halkaasi deegaan lagu magacaabo warmaxan ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan wariyaheena Cabdi Fitaax Cali Cumar ayaa ka soo waramay magaalada Afgooye wadadan dheer ee isku xirta caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mid ah gobolada dalka isla markaana marta gobolkan Shabeelaha Hoose gaar ahaan inta u dhaxeysa Walaweyn iyo Afgooye ayaa la sheegay in gabi ahaanba ay gooday halka loo yaqaan deegaanka Warmacan ayaa la sheegay in ay gooday buundo halkaas ku taalay kadib markii ay ku soo fatahay nabiye fara badan oo ka imaaday dhanka iyo wabiga Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeelaha dhexe halka loo yaqaan kilika Shiinaha halkaas oo la sheegay in ay ku xanibiyeen gaadiid aad u fara badan oo markaasi ku kala xaniban labada dhinac waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saartay maadaama biyahan ayiin kuwa xawli ku socda mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya halkaas xaaladda haatanka jirta waxaa socda biyo wabiga kasoo baxday oo kaliga Shiinaha marka wadadu waa tabcaan ilaa laga bilaabo waxay dhibaato isku xiray 10 kilometer intii wadooyinku waa jajaban yihiin maanta gaari dhuxul shida ayaa ku dhacay marka kuwa kalena waa tabcaan marka socodka baydhabo iyo Muqdisho ayaa kala go-aya dadkii naftooda deegaanka way barajaceen marka waxaan leenahay dowladda iyo intii maaragtay wax ka qaban karto waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas way odayaalka meesha dadtooda kamid ah wallaahi gaadiidku hal xisaab kara ma lahan maanta gurmad ayaan u samaynay iyo xalasi oo ay gurm uga tagaan ayaan waxaan u samaynay dad wareeg sameeya oo gaari dhulka yaqaana oo jidadka baadiyaha gaarsiiya halkaasaan ka wareejinay mana dhici doonto haddii yacni wareega haddii way tagi doonaan meel laga wareejinayo laba heli doono marka waxaan leenahay jismintoosan si toosa u ay ma jirin cid walba oo danaynaysa ama mas-uuliyad ay saaran tahay haka soo gaartaa leenahay dadka iyo maaragtay iyo wadadaba niyowyaa kaliga Shiinaha kaliga Shiinaha ma dhowa ma dhowa ilaa dowladda siyaa faray fatahaadan jiri jirtay hadda yacni intaan arkayno waa markii shanaad qiyaasayo way kala yaraayeen saddex mar oo markaan ugu mataagay ayay ugu weynaayeen 97 iyo 85 labada softi ayay ugu weynaayeen iyo hadda ay tahay 22-ka ayay 2020-ka ugu weynayeen anaga yacni waxa lagu cusub yahay laakiin xilli hore ayay soo bilaawday waa markii labaad meel naxaayay ugaan mar labaad ayay haddana soo baxeen hadda markii labaad ay wabiga kasoo baxayaan waay haddana dadku sida warbixinta afgelin waxay leeyihiin ilaa wabigii biyo way sayaan waay meesha ma dhowa meesha yacni biyo ka imaanayaan waa wabiga Shabeelle waay madaan si kasto ya murtacataba wadadan iminka biyaha ay gooyeen ayaa waxay marin u tahay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobolada dalka gaar ahaan gobolada Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale caasimada Soomaaliya Cabdi Fitaax Tawakkal Cali Cumar shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose ciidamada Puntland ayaa howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyay dilka tarihi madaxtooyada maamulkaasi ee gaalkacyo dhowaan lagu dilay waxaa la soo wadinayaa inay wadaan isla markaana ku raad joogaan Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa baadigoobaya nin ku eedeysan dilka taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland gaashaan la sare Cismaan Cumar Maxamed oo 9-kii bisha Agoosto ee sanadkan lagu dilay waqooyiga magaalada Galkacyo ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Xidhxidh oo ka mid ah deegaanada ku yaalla Koonfurta gobolka Sool muddada howlgalka uu soconayay waxay waxyeelo soo gaadhay caruur yar yar ah oo da'da qaangaarku aan gaarin
balse la sheegay in ilaa iyo iminka aysan ciidamada ku guuleysan inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha la sheegay in uu ka dambeeyay dilka taliyay ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland kaasoo iminka ku dhumaaleysanayo deegaanka ka tirsan gobolka Sool odayaashay wax garadka tuulada lagu magacaabo xirxir oo ku taala koonfurta gobolka Sool oo ninka eedeysanaha la sheegay in ciidamada amaanka ay bi ka baadi goobayaan ayaa si adag u xambaadreeyay holgalka qorsheysan oo ciidamada ka tirsan madaxtooyada Puntland ay habeenna ka hor ka fuliyeen deegaankaasi odayaashay wax garadka tuulada ayaa madaxda maamulka Puntland ka dalbaday in ay raaligelin iyo magdhow degdeg ah ay ka bixiso waxyeelada soo gaadhay caruurta iyo maatada guryahooda horday lagu laayay deegaanka xanan buure ayaa waxa ka soconaya shir looga arreysanayo colaad beeleed muddo ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud xasan axmed maxamed ayaa waxa ka soo waramay magaalada Cadaado deegaanka xanan buure ee gobolka Galgaduud waxa ka socda qabanqaabo ku aadan furista shir xal looga gaarayo dagaalkii dhawaan loo milishay beled ku dhaxmara gudaha deegaanka xanan buure ee gobolka Galgaduud mas'uuliyiin ka tirsan galmudug qaar ka mid ah waxgaradka milishadka dagaalamay ayaa ku sugan deegaanka xanan buure ee gobolka Galgaduud si ay u qayb galaan shirka halkaasii maanta ka furmaya Nabadoon Jamaal Shaah Cabdul Shakuur oo qaybka waxgarad ka qayb galaya shirka ayaa sheegay in hadda uu socdo shir gooni gooni ah kuwaas oo u dhaxeeya mas'uuliyiin iyo waxgarad uu sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud waxa Nabadoon Jamaal Shaah Cabdul Shakuur uu sheegay in furista shirka Xanbuure uu maanta dib u dhici karo sababtana waxa uu ku sheegay in wali halkaasii aysan wada gaarin waxgaradka doonaya inay bilowga shirkaasi ay ka qayb galaan ee walaalna waxa socda kalan qaada socota ee maadaaba ciidamada dawladdu ay dhex galeen oo xaaladda ay gacanta ku dhigeen oo aad iyo aad u mahadcelin sida maartay hadda gacanta ugu hayaan mar dambana aysan ciidamada aysan la yaqaan inaan dawladdu si wada hadlayaan oo wax kasta iska soo furfurayaan ay dawladduna gacanta ku hayso dadkuna hadda caaqilantii iyo xuquuqda ay dhamaan qolo waligaa ay aruurinayso oo inay meesha nabad lagu soo dabaalo maanta waqtigii ku ekaay oo maalin lagu ballamay sidiiba qorro loogu sii wadaa waxa qabado hadda xortaagan oo dhanka aan hadda aan ka hadlahayo caqabad hadda xortaagan oo la leeyahay caqabadaas hadda xortaagan la mari karin aysan jirin ilaa waqtigan abaabul bay wadaan oo kastaba way wadaan meel kastaba Nabadoonka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xeesad u dhaxaysa dadka deegaanka ay ka jirto deegaan u dhow deegaanka qalanqal ee gobolka Galgaduud waxaana sidoo kale u dalbaday in la joojiyo wax kasta oo isku dhac keenay kara isagoo ugu baaqay in la joojiyo xeesada ka jirta gudaha deegaanka qalanqal iyo deegaan u dhow xeesada qalanqal ka cusboon oo waxaan u soo jeedinayaa aniga oo Jamaal ah in la qaato nabadda oo nabadda wax kasta naxf leh dambidaaf leh ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud kuwaas oo ilaalinaya amniga guud ee deegaankaasi kadib markii halkaasii milishe dadka deegaanka dagaal xoogan uu ku dhaxmaray waxaanaba barsocdo oo deegaankaasi ka socda dawladda Puntland oo ay wadaan mas'uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan galmudug iyo gudiga beesha Habargedir kuwaas oo mas'uuliyiin ka tirsan ay maamulka soo dhaafay ay ku sugnayeen gudaha deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaado halka aad warka duurka dhageysanaysan waa ka yeenan markana dhageysteel waxaad ku soo dhawaataan qodobada dibadda dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay dalku galka kala noqotay in ka badan 1000 arday oo u dhalatay dalka Shiinaha talaabadan ayaa xiriir la leh wareegto uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump bishii May taas oo ujeedkeedu ahaa in talaabo laga qaado shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin militariga waxa uu intaasii raaciyay in laga xaday xogo iyo hanti gaar ah oo ay lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa wax faahfaahin ka bixin sidoo kale dawladda Shiinuhuna weli kama aysan hadlin ku dhawaad 370,000 arday oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka iska diiwaan gariyay intii u dhaxaysay sanadihii 2018 iyo 2019 markana qodobka ugu dambeeya hadii aan soo qabto dadka xanuunka corona ugu dhintay dunida ayaa tiradoodu waxa ay kor u dhaaftay 900,000 oo qof waxa weli sii kordhaya kiisaska coronavirus ee dunida laga diiwaangelinayo iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya dadka u dhintay viruskan ayaa haatan waxa ay ka badan yihiin 900,000 oo qof iyadoona la soo warinayo in wadamada qaar ay suurtagal tahay inay jiraan kiisas dhimasho ah oo aan la diiwaangelin gudahaan warkii duhur dhageysal waa dhageyntaas nabadgelyo